miyay wanaagsan tahay soo kama wanaagsana in dowladda dhexe loo daayo wixii arrimaha dibadda heshiisa oo caalami la gelayo hay dowladda dhexe waxay xaq u leedahay inay goboladeeda u yeerato haya oo cidday rabta ka qayb geliso shirka anu wtimaayo anu dhalinyara ay qortaa warbixintii kaadaysay inaad taageertay baalki imaaraadka carabta heshiisada lala macnaha xagga horumarka ay ka shaqaynayso adigu soo ma qorin ku celi waalada dhegaysta warka warhata waa dhegaysanayaa dhegayso facebooka adigu maku qortay arintaaanigiibaabakuhortaagan maxaa facebook ka doonaysaa arrintaas maxaa ka qabtaa maay tiraa wariyaa ilaahay yaqaanmaad ka qabtaa anugu waxaan ka qabo idaacadahana waa ka sheegay facebook maa anigiibaaba ku hor fadhiya waxa weeye imaaraadka xaaladeedu hadda hadda su-aal goonno u taagan ka dhigtay waa ka jawaabaya ma su-aal bay kaa tahay maxaa iga weydiisay maamul goboleedka puntland wuxuu heshiis la saxeixday oo adiga dhinaca lagaa soo doortay wuxuu heshiis la saxeixday imaaraadka carabta waa ko oo dekadeeda maxaad ka qabtaa wada dee maxaa kale imaaraadka carabtu maxaa puntland keliya heshiiskay gashay la gashay u sheegaysa wax badan baa jira noo dambay somaliland waa dal gooni u taaganay waxaasay dhahe aniga waxaan kuu sheegaya wax allaale iyo wixii developmentiya oo dalka loo dhisaayo ciddii rabtaa ha u dhistee oo aan shuruud ku xirayn shuruud khariban ku xirayn anugu in la dhiso dalka dalka waa naga burburay in dekad soomaali ku taala adarawikaadi dekad soomaali ku taala in la dhiso adu maxaa ka qabtaa hadda tanba waxaa dhistay turkiye maxaa midaasna in imaaraadku dhisa u jeedaysa ise su-aalaha waxaan rabnaa hadalka haddaad nagu qalloocisid fiiri waxaan rabnaa inaanu si soomaalinima u doodno haddaad jid qabiil iyo jid meel layska soo doortay iyo jid balaayo halkaa nagu hadid anugu waa kaaga tegayaa shirka haddaan kuu sheegaya maya ma rabna annaga fiiri dadkan 19 bay dirareen hogaamiyeyaal dibu heshiisiin keena oo ka biskoodsiiyo weli lama hayo dabaysha iyo waktiga timeka waktiga ayaa qolof saaray waxay is yeelaan adaro qolofta ha danqanina idinku ka daaya danqanta waxa weeya fiir adar waxaan kuu sheegayaa dowladda dhexe waxay leedahay xuquuq iyo waajibaad goboladuna xuquuq iyo waajibaad bay leeyihin shuruucdeennu weli xataa rasmi ma aha wax lagu heshiiyo rasmi ah maaha ilaa dadka afti laga qaado ana waa itaqaana anu wax kariban maba qariyo maqlisaa warkayga in dekad soomaaliyeed la dhiso meeshay rabtaa ku taalle anugu waa qabaa haddaysan shuruudo kariban lala gelayn waa kow dowladda dhexe inay ka warqabto oo la ogeysiiyo ama ay iyadu ka noqoto maxaa la yihahdaa mushrif ka noqotona waa qabaa waayo wasaarad baaba dekadaha qaabilsan wasuulka dhexaada aan mida aad ka hadlaysa soomaaliya in la dhiso waa loo baahan yahay laakiin waxaa lagu yihi shuruudaha in maamul goboleed uu heshiis la geli karo dowlada shisheeye adu maadaa ka warqaba dowladda dhexe inay ka warqabtay dowladda dhexe wax kaylaa miyaa ka maqasha wax kaylaa oo dekada boosaaso ay ka qabto ma ka maqasha wax kaylaa kama hadlaynee maya dekaikaagaadee dowladda dhexoo ka daba qaylinaysa oole maxaa waxaa loo saxeixay ma maqasho maadigaa dowladda dhexaa marka maxaa ikaadi maadigaa dowladda dhexaa marka maxaa ilaa dowladda dhexe aad ka maqashid inaad arrintaas soo qaadid ma aa maya aniga dowladda dhexe waxay shaqo ku leedahay inay wax ka saxeixdo weye oo la ogeysiyo iyadoo ay kow ka tahay waxay dowladda dhexe leedahay ha laakiin adugu waxaan qayla ka iman oo dowladda dhexe ka qaylin maxaa u faagaysaa ii sheeg maa sugta inta dowladda dhexe maya maya inta dowladda dhexe ay ka qaylinayso maxaa usugu weyn ur ilaan adaa balaayaa.